السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان سلام اي دمان ان امدا خيرغا اوتاغان ان تاكولين يا قفتان نغا سوصداي ان وقفتان وا دنيا حريت حرسي راديرا وي مغعدا ليراهدا ان وي حنونسنتahay وا لو جيدا ان حنونك هيا وا دو جيدان ان رفاتك يا بابا كموقدا ان وحي وباهنتahay ان وخ لغا قبطو او لو بخيو kharashkiiba maarta wixii loo hayeena ee waa dhamaadeen meel aan la marin male dhowr meelood baa la geeyay Muqdisho laba mar la geeyay ee laba marna waxa la geeyay Hargeysa ee markii ugu dambeysayna waxa laga keenay in adsoo muddo laga joogo 3 bilood ilaa 2 bilood ee wixii kharashaha loo hayay dhamaan waa ka burbureen oo halkaas ay ugu burbureen haatan wax kharash loo hayaa ma jiraan meel badan baa la isku dayay wax waa laga waayay markii dambe gurigii baa la iskariyo geerida un baa la soo hayaa baan maleynayaa wax kale hadda raydadkii baa ku daaleen marka waxaan in ka codsanaynaa insha Allah wixii kaliibkan arka qofta muslimada ah ee miskiinta ah xanuunsan in aad maartay wixii arka wuxuu awoodi karo aad ku soo taageertaan baan in ka codsanaynaa dhamaan kaliibkan wixii Allah wixii arka uma kala socona hadii ayeen Soomaali iyo haday yihiin aan Carab muslimiin ee dhamaa waxa Allah muslimiinta muslimnimada ay wada sheeganayaan dhan baan ka xusanaynaa een haatana ayadii baan wareysi yar een ka qaadaynaa qaabka ay xanuunsanayso iyo waxyaalaha ay dareemayso iyo dhamaan waxa kala soo gudbinno umada kale ee la joogta oo haysa een wareysi ku saabsanayaan een maartay inaka inii soo gudbinayna insha Allah ta'ala een dad dunyo maxaad xanuunka si aad u dareentay habeenkii ka waran masiixata bismillaahir rahmaanir rahiim habeenkii masiixdo xanuunkay wuxuu ka kacay xanuunkii daa laga saaray xamar baa laga soo saaray xanuunkii xanuunka kacay baa xanuunkaygaas noqday xamar baa laga ceshay xamar waxa la yiri beerka xidid kamid ayaa xiran baa la yiri waxaa kama qaban karnaa yiraahdee dana Itoobiyaan qaftay Itoobiyaan waxay isir waxba kama qaban karnaa turbiga meel aan ahay waxba looga qaban karnaa yiraahdee waxaan la waxaan haystana ma jiro caafimaadkay uu si ciifaya cuncun baa leeyahay waan cagaartay waxaan lahayd tahay iyo habeen ma seexdo mana hurdo waxna igama degaan macmaata biyo madow baa cunta ee biyaha madow markaan cunaa waxaa iska hirtaagaya dhulka waan isma tajiya muslimiinta waxaan ka baryayaa walaalahay inay soo taageera waxay igu soo taageeri karaan igu soo taageera qofkii cilayaala qodan daraysan qofkii qaada ilaahay jaayisadeedu siiyaa uga abaalmariyaa aad baan xanuunsanahay adalkaygu adgarkaysa waa daciif amrikaygana waad arki doontaan haddii aan la idin walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo taageera hadda guri baa la iska kaydiyay waan iska ana dawana maqaato dabiibna maqaato halkaasana alla waxiga degana mare walaalahayga muslimiinta inay soo taageeraan baan doonayaa in ka codsanayaa wixiyadka hadalkuna waa igu daciif intaasaa ku filan yaa joogo kale insha allah.